maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta bilowday dhageysiga dacwad lagu soo oogay xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo loo haysta eedeymo musuqmaasuq, kuwaasi oo dhowaan xabsiga la dhigay. Xubnaha dacwadooda la dhageysanayo ayaa gaaraya ilaa 10 ruux, kuwaasoo ay ku jiraan agaasimiyaal waaxood iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Dhammaan xubnaha ayaa xeer raalinta dalka waxay ku soo oogtay luusanshada xoolo dadweyne, gaar ahaan markii uu bilowday xanuunka cusub marka noqday ee coronavirus. Dr Sulaymaan Maxamed Maxamuud oo ah xiriiryaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa hore u sheegay in isaga kaashanayeen xafiiska antidhowrka guud ay soo qabteen 20 qof oo lagu helay musuqmaasuq ka dhacay howlaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, kadib lugaha la galay wasaarada kale. Arrintan ayaa ku soo beegmaysay iyadoo suuqyada magaalada Muqdisho lagu arkay iyadoo lagu kala iibsanayo agabkii loogu talagalay ka hortagga xanuunka safmarka noqday ee coronavirus ee lagu deeqay dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib la musuqmaasuqay qalabkaasi, si kastaba ahaatee inta badan kiisaska la xiriira musuqmaasuqa ayaa ku soo dhammaaday wadahadal iyo in la sii daayo xubnaha lagu helay iyadoo aan la shaacin halka uu ku dhammaado. Amse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, Telefishinka Madaxa Banaan, Star TV.